محان عبد الله فرماجة وحان رواه إنان كعط صدا بارمانك الصومالية إن أي كقادان حسانده سلو محكمة لو محكمة دايا وحانو جرائم توقل سؤال الأول دي هي هذا الدولة الأمنية محان رواه ما دام وقعان بحي محان عبد الله فرماجة إسكور كيني ده شخصي إن أي دقاقي سحب دي وحربا إنا بالك فكر كي وح إيه قادن أم أن أوه هاي وح هذا حاله هذا الكي وح السوا مري إيو صلى الله وشهد مدحويني هو محمد عبد الله فرماجو تاسو بنان دون طم عنها أرما بنان وكساف سن أنت صلى الله وشهد محمد عبد الله فرماجو مدحويني هو بريسو صلى الله عتبا محمد عبد الله فرماجو مدحويني هو لبكن إياه طبعاً كأنس ليه هاي الدولة دي كمرجارك الشيخ شريف أيه وحون غذي رئيس الوزراء وحمد عابي مدحويني هو شريف الشيخ أحمد مركز أيه هتضطك يعني أقوم تيس وهو رئيسي إياه إن مقعد سلام مغلو رنتي معلومها سي عبد الله فرماجو وحوي مد إياه الدولة دي عبد الله يوسف قرشد الجسي أمني خص أبسن كده من دولة الشيخ شريف لما يسترك قرشه أمنجا يدلك دجنتي ساي لدجي أيو يمد حالة داسا سجا مدلح برودا يو هذ الوزراء ها واتي مركز بارلمان كي يعني شريف حسن مضح وكاه يسجا يفهم وياه واتي كمبالا الكاس كمبالا كوه حليل المشي لو تجي حلك لو قاضي معلومة أيا رنتي ذاتك شعبك هاي أو مقدسه وجوه جاميك وحدة آد وداش ذا رنتي يا قرشه لدجي دولدي كم الجار كات آد جيس أيكسو آدي معلومة صارت حوا لبون بوني أو دمج عيسى أو قرصوك عاي وحقبض أصل جار هو قفتي مايسنجرين مركا هرت حلي قلب برت حلي قاسي هاد اللي سكوا بوني صمع حلي قاس حالة تجنادت هذا أو حقا قفتي oo arimaha amniga markaasii ee dagaalka shabaab dawladda ay ku jirtay kowga ahaayeen oo wax ka qabtay ciidamada arintooda darteed soo looma bunbunin runtii qorshe degsan oo dawladdaasi waxay ahayd dawlad yaani jafad ah maadaama dalka dagaal weyn uu ku jiray asaga magacaas ra'iisul wasaaraha ayuu ku magacaawnaa laakiin waxaad arkaysaa madaxweyne sheekh shariif in badan soo tuurta gishan oo dalalka hoggaaminaya qorshaha wuxuu degsanayay asaga ka hor xukuumadiisa Cumar Cabdirashiid ee ra'iisul wasaaraha ee dejisay asaga qaybtii fulinta ayuu yimid muhiimadaan ka raacnaa way kasoo marka horta xilligaas ay dadka barteen maalmaha saa farmaajo la yiri markii dambana khilaafkii weynaayay ku yimid asaga iyo baarlamaanka ay wada shaqayn waayeen ayuu meesha u baxay sanadkii 2012 ayuu tartamay wuxuu hayaa 14 cod kidibna mar la mar saddexaad ama mar labaad wuxuu tartamay 2017 xilligaas oo yaani khilaaf ka u dhaxeeyay hoggaamiyashii muxuu ahaa reer Muqdisho ee xilligaas tartamay u badnaay musharaxiinta yaani khilaaf ka dhaxeeyay ayuu soo baxay intuu markaa 4 sano uu joogay محمد عبد الله فرماج مدحويني هوري رنتي وحاد دلك ما انت حاشتو دباتو ينكي حلقاس اي اوقيستي او جريمو ينكي وويني رنتي الى حد دلك يعني ايو محو هاي لدالة دعيها مركز صول الله بشد او صول الله بتي وحاي كنت هاي امتحان امو حاي عقبت كنت هاي ولو انس ليه وحبك من قبن كرو لكن اسكو ضي عقبت كره أما إصبار ونجا شك عليه أيدل في الصومالي كده مركب حصلية هاي وح لقى فائدة يا سوا الله بشر لسه ماذا حيرة ماذا حيرة ماذا حيرة ماذا حيرة دل سوه جامي أو أي لما ذي أول شيء كهواش الأقارها أو يسوي كتري ما أنت دل كهواش يكون فاني أنا يكمل تحي سوا الله بشر لسه بحاتو كعم بار لو ليه سه أرترنتي بريسو حقي وحكاركته horta farmaajo wuxuu u yimid dawlad dhisan oo heekalkeeda iyo kaabayaasheeda ay dhisayeen u yimid ee meel cilaa wuxuu sakuma bilaabin dawlad kastana waxa ay qabataa amaanta hadii wax un laga amaanayo dawladdi farmaajo waxa iska lahay xasan cali khayre maray minister xasan cali khayre ayaa runtii qayb ka geystay
ayadoo dalabka dowladaha diriska ah ama dowladaha aan saaxiibada nahay dhammaan tababarada ciidamada ay u fureen oo yacni heerkooda meel fiican maraya ayuu farmaajo yimid. Ciidanka uu samaynayna wuxuu ahayd ciidan oo inuu yacni dalkan ku dhibaateeyo dictatornimo inuu ku sameeyo ayuu rabi, maana dalkaanu waxa uu weyn oo laga qabto waa amni. Amnigan maalin waxba kamuusan qabanin, bal iska dhaafa kooxaha nabadiidka ah maalintuu farmaajo yimid ay kubceen. Waad ogtahay hoteelada ama soo booqal waxay ka dhacay ama meel kastoo soomaaliya ka mid waxay qarax ka dhacay runtii intuu joogay. Marka waxaan leeyahay farmaajo dalkan hadda imaashadiisa wax khayr ah ama wax horumar ah ama wax wanaaga uu kusoo kordhinaya malaha. Haddii marka aan kuu sheego intuu joogo waxyaabaha uu waaweyn ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dastuurkeenna wuxuu dhigayaa dadka in la ilaaliya xuquuqda muwaadinka, in la ilaaliya xuquuqda dowladnimada. Soomaaliya waa dal xur ah, in cirka iyo dhulka iyo badda in guud ahaan dalka dhan la ilaaliyo u dhigaya. Farmaaja waxyaabaha oo yacni ummadda soomaaliyeed dhibaatada u keeni karto dalkan ka sameyn rabaa inaan kuu sheego. Waxaa ugu horreeya waxaad ogtahay sarkaalad Ikraam Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-addii nabad sugidda ka tirsaneed, ilaa hadda ummadda soomaaliyeed kacdoonka intaa le ee ka samaysay lix barqa ayaa waxaa lagu gowracay muxuu ahaay nabad sugidda. Waxay soomaaliya kacdoon ka dhacayna waad ogtahay, ilaa hadda xuquuqdeeda meel laguma sheego. Waxyaabaha waaweyn ummadda soomaaliyeed la yaabay kamid tahay cadaaladii muxuu ahaay soomaaliya ayuu ka hor istaagay xataa in yacni loo cadaalad raadi. Dadkii xilligii farmaajo xilka ka dhammaanayay uu kasii degay dowladdii ku kaambeengareysay madaxda xilligaasi ku kaambeengareeyay soo maahan madaxda iminka talada dalka haya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Soomaaliya mahasa ayaa taliye ka ah xilligaasi, xildhibaan ayuu ahaa, wuxuuna fagaaro walba la taagnaa arrimaha Ikraam Tahliil in uu ku eedeynayo dowladda xilligaa taagnayd iyo taraska nabadsugidda. Iminka isagaa jooga halkii, waa maxay eedda aad mahasaad u jeedin karin ee aad farmaajihii shalay u jeedinaysa? Horta waxaan ka hadlaynaa dembi qofka galaarta lagu eedeeya. Qof aan dembi gelin laguma eedeeyo. Baarista dowladdan hadda waxaa noo sheegeen dhowr jeer aan la kulanay inay meel fiican marayso. Meel hadda ay ku yiraahdeen anigu kiiskii Ikraam Tahliil waa xirnayn ma jirto. Laakiin dembigaas jarimada ciddii geystan ka hadlaa aniga. waxyaabaha uu geystay ummadda soomaaliyeed qalbigeeda kala leexiya rabo inaan ka hadlo. Oo Ikraam Tahliil ilaa hadda qof kastoo soomaaliya markii laga hadlaa yacni jariima waxaa lasoo qaataa Ikraam Tahliil, waayo qof shaqaale ah oo muwaadin ah oo intaasoona wax lasoo baraay si bareer ah inta la kufsado la dhibaatay wax weyn waa. Sidoo kale qodobka xiga, dilkii injineer Yuusuf Shirqool wuxuu ahaa isagana la diyaariyay ayuu ahaa guddoomiyihii gobolka oo weliba reer Muqdisho ah oo nin asagana aqoonyahana oo dalkan muddo badan soo shaqeeyay, asagana shirqool caalami ah loo sameeyay. Waxay hor istaageen injineer Yuusuf oo dilkiisa inuu baaritaan lagu sameeyo. Farmaajo mas-uulka ah maalina shacabka intuu la hadlay mausan dhihin waxaas halkaasoo maraamanaya. Waxaa keentay ummaddii yacni Soomaaliyeed ayadana in maxay ahayd ay runtii ay kaniini jibta xukunkii xilligaas jiray. Maanta marka nin noocaas inuu yidhaahdo waa dalkii baan soo laabtay, dalka Soomaaliya waxay ku tahay runtii caqabad bay ku tahay. Saddex, waxaan rabaa kale aad og tahay muwaadinka in la ilaaliyo xuquuqdiisa horyaan u sheegay. Waxaa ka mid a weerarkii bareerka ahaa loo geystay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhallinyartii ilaalada ugu ahayd yacni ayagoo yacni qaarkood hataa aan la hubinin inay dhinteen kabahooda lagu aasay in muddo badan waa laga hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo dilayay waxay ahayd waa iga aragta duwanta. Farmaaja, waxaad ogtahay in qof muwaadin oo in la ilaaliyo xuquuqdiisa ay u baahan tahay in gurigiisa inta lix saac lagu weeraro aan nabadiid ahayn, aanan qof dilin, aan dembi kala gelin, waa dareemi kartaa waxa dhici kara. Runtii odayaasha reer Muqdisho waxaan u mahadcelinaa xakamaynta is-xakameeya. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaan ku eedeynaa muxuu ahaay dilkii xildhibaan Aamino
شرقال لوغو سمي مغادة بلدوين ايه هبيان كاس حلوان آمان عايدة ما تدد بقول كلو عيال بنتي رونتي رجل جارة محمد حسين رب الوحوش شاقي إكران تهليل دد كيد دي لي اني حلوان آمان دي لي وحلو دي لي هاي حتى سي استاقد ايو استاقتي حق الرادين تا إكران تهليل فرح وذكتها يعني ومد صومالي ويكتها من الفقارة أيها رجل وزاري صومالي كشي وحقا صورنا مركز شخص الدلاء ونوع عاصة حل ومد أمر هذين كلا حدا نوحي أيمد إنو لباتي ومد الصوماليات إنت كحرتي وما أنت للدارة دعيسة للدقالن كشبابك سيدو كلا وحيابا هو وين وحواي إسكو دل معي إسكو دي دل مدحويني عشي هوا ننك قال لذا هاي ويعني وحي أيمد دستور إنو قال الله نقوم الصوماليات حد أكتها المدحويني أستقى مقعابي رئيس الوزار ومقعابي ii madaxweyne halka sanabad uu wareejiyay hotelka aniga soo horjeedo liiraada maxuu ahaay maayida waxay habeen ka qabsaday oo dadku dhinteen oo waliba ay maxuu ahaay gudoomiyaha hore baarlamaanka oo waliba ay dad xushmad leh ee dalkaan soo hoggaaminaya oo waliba madaxweyne xasir uu yahay xilibaan oo xasaanad leh waxa uu tahay diyaarad in maxuu ahaay mar kale in diyaarad loo dhacay inuu ka shaqeeyo بلدوينا إلى كسماء أنت كده حيس والديارة ده يعني تونجر هؤلاء كلها بنفس وحياة الله كله دوك هم كسمي وحاكم ده إسكندري هو هاي دلكا أم هو هاي سنتر عبد حسن عوالة غير جديد ودكت هاي حاس كيس أو يعني كجر تسولي قالوا جميل أنت عشان حال هذا سنتر كاس إملا دلو وحاكم الله كمده وحياة الله كله كمده weerar kii maxamed xuseen roble rais wasaare asaga oo magacaabay oo dalka maxay ahaydi rais wasaare waa in xafiiskiisa 6 saac idaacada tiina xabad la dhacay ogtiin oo ilaahay ka badbaadiyo yani dhibaato kale uu aysan dhicin oo wuxuu xafiiskiisa afgan bil uu sameeyay oo suur gelin waxa kale kamid uu daran oo waxyaabaha uu daran kamid dhibistii qalbi laga qalbada xawaanan muwaadina oo aabis dagaalkii ama uu qayb galay 77 ee xurriyadda Soomaal Galbeed uu raadinay waxa uu tahay 6 saac in halka inta laga waday asoo indhaha ka xiran cadawiisa oo inay muxuu ahaay laami ku shidaayeen loog yahay gacanta laga giray dastuurkeena qodobka yani cutubka yani labaad xuquuqba qofka muwaadinka xuquuqdiisa in la ilaaliyo xuquuqiisa dhaqdhaqaaqiisa afkaartiisa noloshiisa iyo in si walba wanaag inuu ku noolaado in qofka yani ayuu dhigayaa qodobadaas qalbi dhagax 6 saac ayaa la dhiibay wax ka weyn ma jirta dambi qof oo gala oo madaxweyne ah ama soomaali ama mas-uul ah in muwaadin loo dhiib cadow shay oo shay waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo taas ka daran shacabkii reer Kismaayo ona qabtayna ayaa lagu soo rogay muddo badan ayaa haween oo maraa ku dhinteen dad badan baa ku dhaawacmay dad badan baa waayay la ku dhintay dad xanuunsana ayaa muxuu ahaay ku baabaay waa jirimo karo intaas ee dalka Soomaaliya laga galay waxyaabaha kale waxaa ka mid ah shaqaaqada ka dhacday Baydhabo doorasho nin xur ah oo muwaadin ah oo u tartamaya muxuu ahaay inuu noqdo madaxa Soomaaliya ayaa laga soo afduubay oo 4 sano xuquuq loan xiraay waa wasiir muxuu ahaay Muqtar Robo dad 15 ka badan ayaa ku dhintay shaqaaqadaas waxaa ka mas-uul ah maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore intaas oo dhammaad Soomaaliyeed ayaa marqaati ka ah waxa aniga aan ugu been sheegay maaha waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii asaga uu magacaabay maxaa oo hore Xasan Cali Khayre muxuu ahaay iyaga kala banaan baxayaal ah oo kamid yahay maxay ahay xilwaan Cabdi Cabdi Shakuur oo odayaal dhaqan oo reer Muqdisho kamid yihiin oo sanabad u maraan baxay in number 4 wax badee oo Ilaahay ka badbaadiyay oo qaar dad qaar ku dhaawacmeen marka baris waxaan rabaa ninka shakhsiga noocaas oo intaas oo jireema ah ka galay maxuu ahaay intuu xilka hay oo maxuu ahaay waxyaabaha afka uu sheegay waxyaabaha uu kiis ku jiray kala duwan ama ficilkiisa
maanta inuu yimaado uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan wax ka hadlo arrin soomaaliyeed, inuu yidhaahdo dastuuraan ka hadlaa, inuu yidhaahdo dad soomaaliyeedaan dhexdhexaadina, soomaaliya waxay tiraa gacan daahir ayaa wax daahirto. waxaan rabnaa marka intaas waxaa ka daran waxay ogtahay guddoomiyihii baarlamaanka jawaariga waxay ku dhacay lix saaca xilka laga qaaday asoon wax sharci loo marin. waxaa lamid mursalkiiasa ka dambeeyey guddoomiyihii hore biyaha ee korontada laga jaray, hotel shabeel ayuu ku xarooday anaa ugu tegey, ilaa markii dambe u gacantmaha intuu taago usu dhiido. waxyaabaha gada oo asaga gobolkii asaga kasoo jeedaa wax ku dhacay ogta, jubbaland uu ka jaray gadana lafteed wax uma qabanay. waxaad ogtahay oo kale doorashadii dalka dhacay 2020 caqabadu ku sameeyey hal sana oo sharci darro uu dalkan joogo, oo maalin walba ay ummadda soomaaliya isdilaysay, runtii gobol aan isku dilin ma jirto. waxyaabaha hadda aan kuu sheegay waa dhacdooyinka ugu waaweyn oo dalka yacni uu ka dhacay. waxaad ogtahay inta hal sana ama laba sano oo muxuu ahaay oo qudarsha intuu sameeyey oo sharci darro ah in dalkan yacni muddo 30 sano ka hor jaraa'imtii dhacaysay ay dib usoo laabatay qoryaha la qaatay. dadkii yacni soomaaliyeed ayaa waxay muujiyeen runtii mas-uuliyad ee reer muqdisho gaar ahaan. waxaan rabaa marka barisow maxaan cabdullaahi farmaajo waxaan rabaa inaan ka codsada baarlamaanka soomaaliyeed in ay ka qaadaan xasaaradda si loo maxkamo loogu maxkamadeeya waxaanoo jaraa'imta u galay su-aala lagu weydiiyey hay-adaha dowlada amniga. waxaan rabaa maadaama uu ku caan baxay maxaa cabdullaahi farmaajo iska horkeenida shaqsiga in ay dhaqdhaqaaqiisa xadidaan, waayo muxuu ahaay nin dembiile ah ama nin yacni eedaysana ah xasaanad ma leh. waxaan rabaa inay hay-adaha ammaanka dhaqdhaqaaqa socdaan. sidoo kale waxaa ugu maqaalaha inuu aadi rabo Puntland. waxaan rabaa madaxweynaha Puntland maxaa Siciid Cabdullaahi Dani, ninkii aad taqaanay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani iyo aad 4 sano yacni waxa sameynayad ogeed adiga dadkii kasoo horjeeda kamid ahayd gobol Soomaali ay ku heshiinaysaad fidisay caleemsaarkaagii. waxaan baa kugu diraa in gobol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore uu tagaayo ummadda soomaaliyeed inay tagayn arrintaas in kafeejignaato ayaan rabaa maxaa cabdullaahi muxuu ahay Siciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha rabaa inuu baaqo. marka guud ahaan waxyaabahan ku eedeynaa waxaa kamid ninkaasuu madaxweynihii hore ahaa in yacni xilligii kambeynkiisa wuxuu kusoo galan rabaa inuu kuu sheego. eedaha aad ujeedisay waa eedo waxyaabaha qaarkood uusan sistemku markaas jiray ka dhacay, waana madaxda dalka soo martay oo dhammaantood ayaa qaladaad qaar leh. arrinta ah in xasaanad laga qaado madaxweyne dalka soo maray oo 4 sano soo maamulayay miyaanan kula fiicnayn in arrintaasi laga fiican yahay? dastuurka horta wuxuu qabaa qofka haddii si nabad uu ku wareejiyo madaxweynaha xil hadduu ku wareejiyo in yacni uu noqonayo xildhibaan abadi uu noqonayo oo xilli sharafeed ah. waxaan isleeyahay maxaa cabdullaahi farmaajo soomaalida unbaa wax umayaabo kale iska aaminsan, laakiin ma mudneen in yacni xubin sharafeed oo madaxweynenimo inuu helo macnaha xildhibaannimo inuu helo ma mudneen, maadaama madaxweyne asaga lamid ah oo kamid a madaxweyneyaashii ka horreeyey. waxaa laga yaabaa dowladdii militariga in wax badan oo ay ku tallaabsato waa laga yaabaa, laakiin waxay ka dambeeyey madaxweyneyaasha dalka soo maray ama kumeelgaar ha noqdaan ama rasmi ha noqdaana jaraa'imtan ama dunuubtan madaxweyne geystay haba yaraatee mid. waxaa kaga madaynayna waqtigaa naga idlaaday. guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa.